qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah jabhada TPLF oo sheegatay inay gudaha u galeen oo haatan ay gacanta ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Desi, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xooggan ee ka socda Desi, kaasoo gobolku iskugu dhacay xalay oo dhanna la dagaalamayay, waaguna iskugu baryay, iyo guulaha la kala sheeganayo. Waxaa kaloo ku soo qaadanayna barnaamijka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxda sare ee dalka Itoobiya u qaabilsan howlgalka la dagaalanka jabhada TPLF oo kulan degdeg ah ku qabsaday Bahardaar, iyo go'aamo ay ka soo saareen kulankooga. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka Maraykanka oo ku haysta waddanka Iiraan inay siisay diyaaradaha drooniska kuwaasoo dowladda Itoobiya u adeegsanayso dagaalka ay kula jiraan jabhada TPLF. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijkee. Iiraan ayaa haatan waxa ay ku haysta waddanka Maraykanka ay soo saareen markaasi warbixin ay kaga waramayaan in ay dalka Iiraan siisay Itoobiya diyaaradaha drooniska ee loo yaqaano Mahorajan 6, kuwaasi oo markaasi Maraykanku sheegay inay haatan u adeegsanayso xukuumadda Itoobiya in ay kula dagaalanto buu yidhi ee Tigreega oo ah marka gobol ka tirsan dalka Itoobiya. Waxaana markaasi ay mas-uuliyiinta Maraykanku sheegeen in ay Iiraan gashay dambiyo waaweyn oo ka dhanaba yidhaahdeen markaasi xagga insaanka iyo aadamaha, kaasoo ah in ay waddan civil war ama dagaasoo kaleelka jiro ay hub iskugu dhiibtay si ay isku mariyaan, taas oo waxay yidhaahdeen ka mamnuuca sharciga caalamiga. Haddaba mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa laga soo xigtay haatan in ay tallaabo adag ka qaadayaan waddanka Iiraan oo markaasi gaar ahaan shirkadaha sameeya diyaaradaha drooniska iyo markaasi madaxda sare ee shaqal kale xagga dhoofinta iyo iibinta diyaaradaha drooniska. Waxaanu Maraykanku sheegay inuu tallaabooyin adag oo kale ka qaadi doono dalka Iiraan. Waxaa kaloo markaasi mas-uuliyiinta Maraykanku ay sheegeen in ay jireen marka heshiisyo ay galeen dalka Itoobiya iyo markaasi waddanka Iiraan bishii August, kaasi oo marka Maraykanka sirdoonkiisu la sheegay in ay dusha kala socdeen dhaqdhaqaaqyada markaasi labada waddan iyo marka heshiisyadaasi ay galeen. Waxaana ay sheegeen marka mas-uuliyiinta Maraykanku in ay ogaayeen in ay marka heshiiskaasi kala saxadeen kadibna markii dambe bishii September horaanteedii loo soo dhaafiyay diyaaradahaasi drooniska dalka Itoobiya, haatana ay ka howlgalaan bay yidhaahdeen marka duqeynta ay dowladda Itoobiya ku hayso gobolka Tigreega, taasi oo maalin walba la sheego in ciidanka dowladda cirka Itoobiya ay ku duqeeyaan magaalada Maqale, taasi oo marka ay Itoobiya iyadu sheegta inay beegsanayso meelaha hubka lagu sameeyay iyo gaboodyo ay leedahay jabhada TPLF, laakiinse lagu eedeeyey in marka ay ku eedanayaan Maraykanka iyo Tigreeguba in shicibku laysay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa haatan Maraykanku calaamadsaday, waxaana ay sheegeen in ay tallaabo adag ka qaadayaan. Waxaa jiray sida oo kale waddamo kale oo dhowr ah oo haatan la sheegay in liiska ku soo jiraan oo baaritaan lagu hayo, kuwaasi oo haatan la magac dhebay oo markaasi hoosta iyaguna ka xariiqa baariyo ka mid yihiin Chinaha iyo markaasi Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa la sheegay inay waddamadaasi oo dhan ay ka soo iibsatay diyaaradaha drooniska. Ilaa iyo haatan caddayn buuxda looma hayo baa la yidhi in ay markaasi Turkiga baaraqtar ka soo iibsatay, inkasta oo xitaa wakaaladda wararka ee Reuters ay xitaa xaqiijisay mar in marka heshiis ballaadhan ay galeen Itoobiya iyo Turkigu oo diyaaradaha drooniska lagu kala iibsanayay diyaaradaha gaar ahaan laga qayliyey ee baaraqtar TB2-da. Haddaba waxaa la sheegay haatan dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan tallaabada oo haatan Maraykanku Iiraan ka qaadaya in ay tahay marka mid cagajugleyn ah oo marka uu doonayo in wadamada kale ee Turkiga iyo marka Shiinuhuna ay joojiyaan heshiiskii kula jiraan Itoobiya, oo marka uu arkaan tallaabada uu Maraykanku ka qaaday haatan waddanka Iiraan, oo marka Iiraan ay tahay tii tusaalaha lagu bixinayay. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan marka in ay taasi laga yaabo inay marka u horseedo in Turkiga oo kale heshiisyadaasi joojiyo, laakiin China iyaga waxaa laga filayaa inaanay dheg jalaq u siin, waayo haatan way ishayaan China iyo Maraykanku sidoodana xafiiltan baa ka dhexeeya. Marka waxa la yidhi Chinese-ku lagama yaabo inuu joojiyo isagu, laakiinse waxaa laga yaabaa Turkigu inuu ka noqdo maadaama haddii naatada ay ku wada jiraan markaasi Turkiguna marka aanu ku jirin golaha rigliga ee qaramada midoobay ee markaasi golaha amaanka, iyagu waxa laga marka cuna qabatayo kuma jiro, laakiin China uu ku jiraayo isagiisa fiito dhiiban kara. Haddii aynu ku noqono dhinaca gudaha Itoobiya iyo dagaalada, horta aynu ku horeyno.
Raisul Wasaaraha Abiy Ahmed iyo madaxda sare ee dalka Ethiopia ayaa ku qabtay shalay toola galabtii oo ilaa xalay shir ballaaran ku lahaa la yiri magaalada Bahardaar ee ku taala qoomiyadda Axmaradi magaalada madaxdooda waxaana la sheegay kulanka degdegga ee markaasii ay ku lahaayeen madaxda sare ee ugu sareysa dalka Ethiopia gaar ahaan gudiga u qaabilsan ee la dagaalanka hawlgalka lagu jiro jabhada TPLF ayaa waxa halkaasii ka soo galay sida oo kale madaxda oo gaamiye markaasii dawladda deegaanada si markaasii lagu kala warqaato talaabooyinka xoogan ee haatan la doonayo marka in laga qaado jabhada TPLF waxaana baaq laga soo saaray iyo markaasii go'aamo cadadag laga soo saaray kulankaasi lagu sheegay in haatan ay ka go'an tahay Ethiopia oo dhan in ay midowdo oo markaasii ay u midoobaan sidii loo tirtiri lahaa jabhada TPLF oo ay ku sheegeen marka inay tahay mid diidan nabadda iyo xasilaanta iyo horumarka Ethiopia waxaana sheegay sida xididada loogu siibi lahaa in lagu dadaalo waxaana haatan la isla qaatay ba leeyahay in ay qaadaan weeraradii Xooganaa ee ay dawladdu markaasi qaado si marka ay uga hortagtay jabhada TPLF oo haatan soo fiday oo la sheegay inay kala barheysato markaasi qoomiyadda Axmaradi deegaanadeedii iyo canfartii waxaana ay ku eedeeyeen markaasi in ay baabiisay shacabkii oo ay cagta mariyeen shacabka Axmaradi iyo kuwa canfartaba waxaana hadaba madaxda sare ee Ethiopia ay isla qaateen in hawlgalka la dardar geliyo oo marka dadaalka ugu xoogan iyo marka hawlgal ugu xoogan la qaado sidii marka xididada loogu siibi lahaa jabhada TPLF waxaana la isla qaatay halka talaabooyin adag oo la qaadayo oo haatan la bilaabo dagaalkii ugu weynaa ee kaba dambeysta ahaa xididada loogu siibay balse jabhada TPLF waa hagaag dhanka kale jabhada TPLF iyadu waxa ay sheeganaysaa haatan in ay dagaalkii ka gaareen horumar xalay oo dhan waxay warbaahintooda ku baahinayeen markaasi in ay gudaha u galeen oo markaasi ay haatan haystaanba magaalada Desi waxaana ay jirtay sawirro ay iska soo qaadeen iyagoo jooga alfaafka ama duleedka magaalada Desi marka laga yimaado jaamacadda Wala University ay sheegeen marka in ay haatan gudaha u sii galeen magaalada Desi hadaba si kastaba haatee wararka kale ee ka imanaya magaalada Desi waxay sheegayaan in xalay oo dhan laga maqlayay magaalada Desi qayb xoogan oo markaasi kaga imanaysa dhanka waqooyiga gantaalo xoogan ay ku soo garaacayeen jabhada TPLF hadaba warbaahinta TPLF u hadasha waxa ay sheegayaan haatan in ciidankii Ethiopia ay ka yaaceen bagabi ahaan magaalada Desi waxaana ay sheegeen haatan in ciidanka Ethiopia ay yahubkoogii ay ka qaxeen magaalada Desi oo haatan ay u sii gurteen magaalada kale ee jaarka la ah Desi ee loo yaqaan Kamitse taasi oo ka mid ah balayri deegaanka Oromia Zone ay markaasii ku taalaa balayri waxaana la sheegay halka in kumanaan ciidanka Ethiopia ay u yaaceen waa sida ay hadalka u dhigayaan jabhada TPLF waxaana ay sheegeen haatan iyagu inay ka taliyaan magaalada Desi laakiin se warbaahinta dhexdhexaadkii waxa ay sheegaysaa in aan wali hadda lagu kala bixin magaalada Desi oo haatan dagaalku u socdo xalay shalay gobolka isku dhacay xalay oo dhan waa la dagaalamayay waaguna uu isku bariyay ilaa iyo haatan magaalada Desi waxa la sheegay in aanay gacanta u gelin jabhada TPLF oo ay markaasi ay joogan duleedka markaasi jaamacadda Wollo University laakiin se gudaha magaalada may soo gelin baa warbaahinta dhexdhexaadkii ay sheegaysaa iyo dadka markaasi ku sugan magaalada waxaana la sheegay haatan in ay xaaladda magaalada Desi ay tahay ilaa iyo haatan mid saansaan culadeed leh oo ay ku dagaalamayaan markaasi ama ay ku hirdamayaan jabhada TPLF iyo ciidanka dawladda Ethiopia waxaa la sheegay kumanaan ciidanka Ethiopia in lagu soo xoojiyay ciidamadii ka howlgalayay halkaasi dagaalkan ilaa iyo haatan jilbaha la isku aastay oo aan lagu sida oo kale hadaba waxa ay sheegaya warbaahinta iyaguna dhinaca dawladda taageersan in ciidanka dawladda Ethiopia ay duqeyn xoogan u geysteen oo markaasi cagta mariyeen jabhada TPLF gaar ahaan kolonyo badan iyo markaasi goobo badan oo ay ku sugnayeen oo ku ah duleedka magaalada Desi taasi oo la sheegay in kumanaan ka tirsan hadda ciidanka jabhada TPLF ay halkaasi cagta ku mariyeen oo lagu baabiyay waxaana ay sheegeen markaasi in ay duqeynta xoogan ee diyaaradaha dagaalka Ethiopia ay geysteen in markaasi jab xoogan loo geystay TPLF hubadana laga burburiyay